maamulka gobolka shabeellada hoose ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay in baaritaan lagu sameynayo gudoomiyaha degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose kaasi oo la sheegay in lacago aanan la ogeyn uu kala baxay qasnada dowladda hoose warqaddan ka soo baxday xafiiska gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka shabeellada hoose ayaa lagu sheegay in lacago gaaraya ilaa iyo 142 milyan oo shilinka soomaaliga ah uu maamulka degmada afgooye kala baxay qasnada dowladda hoose warqaddan ayaa u qorneyd sidan ku xeeraalyaha gobolka shabeellada hoose marka og taliyaha saldhigga buliiska degmada afgooye og taliyaha daraawiishta gobolka shabeellada hoose marka og taliyaha qaybta buliiska gobolka shabeellada hoose marka og dhammaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka shabeellada hoose marka og gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose marka ujeeddo baaris xafiiska maamulka iyo maaliyadda ee gobolka shabeellada hoose isagoo tixraacaya howlaha loo idmaday ee horyaalla waxa uu soo gudbinayaa baaritaan sida aad la socotaan waxaa isa soo tarayay xog ku aadan in gudoomiyaha degmada afgooye ah naduqa magaalada uu kala baxay qasnada dowladda hoose lacago dhan 142 milyan 138 shilinka soomaaliga ah iyadoo aysan ka warqabin maamulka degmada iyo kan gobolkaba haddaba si aan u guto waajibaadkayga ayna ka mid tahay howlaha la iidmaday waxaan codsanayaa in la baaro kiiskaas iyadoo la fulinayo amarka gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose ee ah in kiiskan baaris lagu sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan xogtiisa lala wadaago cidda ay qusayso ugu dambeyn waxaan codsanayaa in aan xil iska saarno kiiskan iyadoo xadgudub ay ku tahay hannaanka maamulka degmada iyo kan gobolkaba wada shaqayn wacan ayaa lagu yidhi warqaddan ka soo baxday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka shabeellada hoose cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya